waxaan aaminsanahay silaca iyo saxariirka bulshadeena soomaaliyeed ka muuqda waxaa ka saari karaya waa wiilashiinaan iyo gabadhihiinaan maanta boosaaso fadhiya, kuwa xamar jooga, kuwa hargeysa jooga, aan dhammaanta in ka wada midna. Ummaddeenna soomaaliyeed waxay hamuum u qabtaa dhallinyaro han leh oo aaminsan in ay ummaddaani ka saaraan dhibkan ay ku jiraan. Dhammaantiin dugsiyo sare ka baxdeen, dhammaantiin SYL oo kulli jibaaray baa tidiin, laakiin waxaa jirta waxay tahay waxaynu aqoonsan inaynu leenahay taalantiga oo aynu bedeli karayna bulshada. Kobcintiseynu u hadalno waa inaan akhriska iyo qoraalka xoogga saarnaa. Arrinta akhrinta qur-aanku aayadda ugu horreysa dhigta waxaa iqra akhrin, kalimata cilmina 878 buu qur-aanku soo laabanaysaa. Muhiimadda uu qur-aanku siiyey bay sheegaysaa. Xilligii Badar markii lagala dagaalkii, rasuulku sallallahu calayhi wasallam xaabiis badan laga soo qabtay. Rasuulku wuxuu caafiyey inta wax qoridda bari karaysa oo wuxuu yidhi riggiinaan inta wax qori kadha waxaan rabaa saxaabada inay bartaan. Sayid bin Thaabit wuxuu ka mid ahaa raggii qoraalka ka bartay oo maanta aynu garanayno halka uu gaarsiiyey. Haddaba maxaa loo akhrinaya? Marka aan akhrinayno maxaynu raadinaynaa? Inaynu isweydiino asalwaa afar wax baynu raadinaynaa markaynu wax akhrinayno. Kow, waxaynu wax u akhrinaynaa in aynu wax ogaano curiosity human being baan nahay. Waxa inugu jirta inaan wax ogaano cilmi fikir baan maqlay in xiraafiya oo khaldan fikirka. Waxaan rabaa inaan buug ka akhriyo ama internetka aan tago oon wax ku ogaado si aan u saxo fikirka khaldan. Waxaan kaloo wax loo qoraa ama wax loo akhriyaa in aad noqotid qof saameyn yeesha. Waxaan rabnaa marka inay dhaxal ka tagno jiilka soo socda ay akhrinayaan. Annaga waxaan uga duwanaa dhalinyarada oo fadliga Ilaahay idin siiyay inaad wax barateen oo idiin aqoonyahano. Aqoonyahanku marka aqoonyahan waxaa lagu noqdaa in wax la akhriyo, akhriska la badiyo. Taa waan dardaarmayaa, taas waxay ka mid tahay kaalinta.